madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray wareegto u dhignayd sidan wareegta madaxweyne la wareegida shaybaadhka shidaalka haamaha barbara markaan arkay qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay qodobka 22aad 23aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay heshiisyada ku taariikhaysan 19ka bisha 9aad 2015 ee ay wada galeen xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda Interstate Trust and Support Service ee magaceeda loo soo gaabiyo ITSS ujeeddadeeduna ahayd shaybaadhka shidaalka haamaha dekedda barbara markaan arkay muhiimadda ay u leedahay iyo xaqiijinta hubinta tayada dalka shidaalka soo galaya si loo ilaaliyo hantida iyo dhaqaalaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan garowsaday in heshiiska shaybaadhka shidaalka haamaha dekedda barbara aanu ka turjumaynin dantan guud isla markaana aanu la jaan qaadi karin habsami u socodka adeegyada baaritaanka iyo dhowrista tayada shidaalka ee la soo dejiyo ee haamaha shidaalka barbara markaan helay talooyin soo jeedinta gudiga dhaqaalaha iyo horumarinta heer qaran iyo talabixinta sharciga heshiisyada dhaxmaray xukuumadda iyo shirkadda Interstate Trust and Support Service ee magaceeda loo soo gaabiyo ITSS waxa aan go'aamiyay in la burburiyo heshiisyada shaybaadhka shidaalka haamaha barbara ee ku taariikhaysan 19ka bisha 9aad 2015 kaasi oo ay wada galeen xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo ITSS xukuumaddu waxa ay gabi ahaanba la wareegtay sharciga waafaqsan maamulka lahaanshaha qalabka iyo hantida shaybaadhka haamaha shidaalka barbara ee ay hore u lahayd shirkadda ITSS wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska wasiirka horumarinta maaliyadda hanti dhowrka guud ee qaranka guud ahaan ee qaranka iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee qaranku waxa ay keenaan qiimeynta dhabta ah ee dhaqaalaha shirkadda ITSS ay ku maalgelisay shaybaadhka haamaha shidaalka barbara in lagu wareejiyo shaybaadhka shidaalka maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka allah mahadle madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland.